dadka cidila raafayo qaranku gartaan ma dawladdu garato sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo. Nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waxaan la kulanay taliyaha immigration-ka Maxamed Usmaan Caalim. Waan isxoogaal wareysanay warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu na siiyey. Waxaanu isku wareysanay amaanu ku kulanayna insha Allah haddaanu guddida joogtada golaha guurtida nahay waxaanu gaarsiin doonaa golaweynaha si hawl looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahannay waanaanu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa kulankaanu la kulanay. Adigu waxaanu ka wada hadalay golahaanu ka sheegi doonaa si wanaagsan baanu isu wareysanay. Adigu arrimaha dalka ayuu maan ka wada hadalay wixii isagu oo qaabilsanaa. Golahaana waanu geyn doonaa insha Allah. Guddiga joogtada ee goluhu sheegay xogwareysigaas ba maanta laygu yeedhay wixii xoogahe qaranka uga baanayeen goluhu maala ciidanka uga baanayeen socdaalka waa siinay waana ku qanceen si wanaagsan. Waana ku faraxsannahay inaan danaha guud iska wareysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada is-ogaalla ku ilaashada ee nin waliba la socda wixii soconaya dadka cidi la raafayo qaranku gartaan ma dawladdu garato sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.